soo dhawaada asxaabay walaalkeena barqadooni wada qaybti shanaad tahani no socday haddana soo daawan qaybii qaybaani ka horeeyay si aad u fahantid dib u soo daawo anaga ilmaanaad muuqaalkan like saar janaalka subscribe let's go bilaaba qaybteena waxay ka bilaabanaysaa arihana goortii gadaal ay soo jaleeday way aragtay ninka jaaga oo gabadhiisa yarta gacanta ka haysta kadibna way ku soo jeestay kabta ayeen u siibatay waxa ayna tiri gabadhaan gacantaada ka qaad ka hor intaan kabtaan gacanta ku hayaan wajiga kaaga dhufan jirkaadana aana bedelin jaaga isla markiiba isma uusan waalin gacmihii ayuuna ka qaaday waxa uu yiri si camal gabadhaan gabadheedii maahan miyaa kadibna waxay tiri mar dambe haddaad taabatid wixii kugu dhacay ayaa isku dhigay kadibna wuxuu yiri raali noqo meeshii ayuuna ka tegay isagoona hadal dhin kadibna labadooda ilmada ayay gacanta ka qabsatay meeshii ayayna fadhiisatay xilligii waxaa la gaaray dadku ay keeni lahaayeen hadiyadaha ay weliba sii lahaayeen aroosadii iyo arooska rihana halkaasi waxa ay ku aragtay weji isla markiina xasuus ayay gashay waxayna xasuustay qofkaasi qof kale inaysan ahayn ay tahay maamud ayada mar walba garabkeeda taagneed ee saada iyadoo welina ka shakisan ayay bilowday baldhinaceeda inay soo aado iyadoo labada gacmood ilmihii ku haysataa goortii ay si u soo gaartay waxay ogaatay maamud saada inay tahay isla markiina waa ay ku soo booday hab ayay siisay maamud sidaas oo kale saada aad bay ugu farxday wayna aamin weysay mar kale inay la kulantay labadoodana halkaas ayay hab isku siiyeen sidaas oo kale saada waxay aragtay ilmihii yararka ahay kadibna waxay tiri ilmahan ilmahaadi miyaa rihanana waxa ay tiri haa eedo kadibna saada ayaa waxa ay ka codsatay balbanaanka inay ku sheekaystaan oo meeshan saxmadda ay ka baxaan kadibna waa ay ka aqbashay goortii ay banaanka soo gaareenna baabuur ayaa halkaas yeelay rihana ayaana tiri eedo adig ma iskala baabuurkan haa ayayna ku tiri kadibna gudaha ayay u galeen si ay bal halkaas ugu sheekaystaan kadibna saada ayaa waxay tiri gabadhaydiiyey bal iga waran xaaladdaada maxaana kugu dhahay maxaan iskaa bedelay kadibna rihana waxay bilowday wax walba inay uga sheekayso iyo weliba xaaladdii ayada ay soo martay goortii saada intaas ay maqashay aad bay uga murugootay kadibna waxay tiri gabadhaydii waan kaa raali gelinayaa waxaas ku dhacay rihanana waxay tiri eeda dhimale nolosha adduunka ayaaba sidaan iska sidaas oo kale waxay u sheegtay inay mar dhow doonayso inay dukaan furato laakiin lacagta iyada ay ku adag tahay kadibna saada ayaa waxay tiri gabadhaydii awalwalin saada ayaana waxay tiri gabadhaydii wax walba way hagaagayaan boorsadeeda ayayna xoogaa lacag ka soo bixisay waxayna tiri lacagtan bal adiga iyo ilmahaada ku sii noolaada waa rajaynayaa waxaan inay wanaagsanaan doonaan kadibna rihaan ayaa waxa ay tiri bal adiga iyo waran eedo maxaa ku hagaagay saada ayaana tiri gabadhaydii horta ugu horeyn aad baan ugu faraxsanahay in arrinkan kula wadaago kaasoo inaan aynay horta guursaday rihaana marka intaasi maqashay aad bay ugu farxday kadibna waxa ay tiri goortii aan halkaasi ka soo tegay ayaan waxaan soo degay magaalada kadibna halkan ayaan ku aroosay sheeko dheer kadib rihaan iyo weliba saada goortii rihaan ay meeshay ka tagi rabtay ayay waxay bilowday eedada inay macsalaamayso eedada ayaana waxay tiri gabadheedii la soo mar walba aniga galabkaada ayaan taaganahay waxaan rajaynayaa mar un inay arrimahaada ay ku wanaagsanaan doonaan mar kale lacag kale ayay ugu dartay oo ay ugu sheegtay hadiid inay tahay kadibna rihaan aad bay uga mahadcelisay weliba intii u jarbajustay tiri eeda aad baan kaaga mahadcelinaya garab istaagga weyn aad ii samaysay lagamana yaabo inaan ku hilmaamo kadibna waxay tiri gabadheedii taas waan isku leenahay inaan iscaawinana qasab waaye laakiin rihaana goortii ay go'aansatay inay meesha ay ka soo baxdo ayay waxay aragtay nin ninkaasoo baabuurka doonaya inuu gudaha u soo galo kadibna waxay tiri eeda ninkan iyo noo ahay isla markiina waxa ay tiri ninkani waa ninkayga ninkii aan kuu sheegayay rihaana aad bay u naxday waa ayna murugootay waxa ayna tiri ninkani ma taqaanaa saada ayaa tiri waa ninkayga laakiin rihaana aad bay u sii oyday kadibna saada ayaa waxay tiri gabadhaya si camal ninkaani ma adigu ma taqaanaa kadibna rihaana waxay tiri haa waa aabbayga saada oo mar kale adeesha ayaana waxay tiri gabadhaydaan wax ma fahmin ninkaani waa ninkayga siduu adigu ku noqdo aabbahaaga rihaana oo mar kale ooyintii indhaha ka daadanaysa ayaa waxa ay tiri ninkan waa aabbayga saxda laakiin odaygii oo hadla ayaa waxa uu yidhi maya gabadhaydiiyey aniga aabbaha maaye goortii la yidhi rihaana aabbaha maahay waxay tiri maya macquul maahan isaga iyo weliba hooyada ayaa sabab u ahay maanta noloshaani qaabdadaradan inaan ku noolaado kadibna carruurteeda ayay gacanta ku dhigtay laakiin odaygii ayaa hadlay gabadhaydiiyey waxa uu yidhi xaqiiqada aan kuu sheego waan ogahay inaad isku yara wareersan tahay aniga aabbahaaga saxda maaye markii guriga lagaa soo ceeriyey weliba hooyada ay guriga kaa soo saartay aniga waxaan gadaal ka ogaaday inaan aniga aabbahaaga saxda ahayn keliya anigu intaas maahane ee xitaa hooyada waa furay kadib markaa ogaaday adiga xitaa gabadhayda inaan ahayn markaas kadib ayaan magaaladan u soo wareegsaday waxaana guursaday saada ee marka gabadhaydii iga raali noqo saada xitaa markii hadalkaas iyo weliba sheekadaas ay maqashay xanuunka badan aad bay ulaga murugootay rihaanana markay sheekadaasi xaqiiqsatay aad bay uga naxday
waxayna tiri hadana markala markan hadda isdahay noloshii way ku fiicnaatay ay mid kale ku furantay maamadii saada ayaana gabadhii qalbiga dejisay waxayna tiri gabadheediyay iska samir wax walba way hagaagayaan qisada kugu dhaadana aad baan ugu xumahay ii walaashina oo xanuunka badan aad soo gashay rehana kan waxay ku gaartay inaysan meeshan si joogin waliba iyadoo ilmada ay ka daadanayso ayay meeshii ka tagtay goortii guriga ku soo laabatana aad bay isaga murugootay waliba xaqiiqda maanta ay la soo kulantay waxayna bilowday shaqadeedii dib inay uga shaqaysato arurteedana ay wax u raadsatay lacagtan uga bixiso galab galbaha kamida iyadoo guriga joogta ayaa guriga loo soo garaacay kadibna waxa ay bilowday inay su'aal weydiisiyaa waayayna ku tiri laakiin looma jawaabin kadibna albaabkii ayay bilowday inay furto laakiin halkaas surprise waxay ku aragtay eedada saada oo halkaas uga timid kadibna hab ayay siisay waxayna tiri dhamaan alla maxaan ku xisay wax badan aan ku sugayna ay soo booqatid kadibna waxay tiri gabadheediyay anigu macallimtii waa ku xisay ilmahaaga way waxayna u sheegtay inay ilbii wali iskuulka jiraan kadibna waxay tiri subax gabadheediyay banaanka ayaan aadaynaa kadibna halkaas ayaan ku soo sheekaysanaynaa rehanana ma aysan diidin kadibna way soo baxday waxayna bilowday labadooda inay banaanka isku soo raacaan rehana iyo waliba sargaaladii asaada hortay banaanka ku soo baxeen rehana waxaa daris la ahay laba gabdhood oo lugooyaal ah waliba iyada aad u necbaay hortay arkeen inay sargaaladaani la socoto waliba saada oo ahayd qof meeshaasi caan ka ah ayay waxa ay bilaabeen inay salaamaan waliba salaan si diirana rehana oo la yaabanayd si ay dariska dhammaanta u salaamayaan ayaan hadal ka soo qaadin kadibna baabuurka ayay gudaha u galeen saada oo baabuurka haynaysa ayaana baabuurka waxay soo horaysaa jisay guri weyn oo isaga dhan wada dhalo ka samaysan waliba dukaamay ku dhex yaaliin kadibna gudaha ayay u soo galeen rehana marka hore waxay u malaynaysay in halkani iyada wax looga iibinayo kadibna isla markiiba saada ayaa gacanta waxay ka soo bixisay fure kadibna waxa ay furtay dukaankii hortii dukaanka loo soo galana dukaanku waxa waa dukaan aad u weyn kadibna waxay tiri gabadheedii rehana dhegayso maanta wixii ka dambeeyay dukaankan adiga ayaa iska leh rehana way aamini weysay keliya intaasi looguma ekeene sidaasoo kale saada waxay boorsada ka soo bixisay mobil weyn oo shaashada kadibna waxay tiri xitaa kan adiga ayaa iska leh rehana oo kii hore la yaaban ayaa isla markiiba dhulka ku dhacday goortii dhulka ku dhacdana waxaa ku soo kala orday shaqaalihii isla markiina waa ay qabteen waxayna bilaabeen kursi inay ku fadhiisiyaan si ay bal xaaladeed u soo dejiyaan isla markiina biyo ayaa loo keenay waa ayna cabtay saada oo la hadashay rehana ayaana waxay tiri gabadheediyay waan ogahay alaabtan iyo waxan ayaa la yaabtay laakiin awalwalin garabkaada aniga ayaa taagan rehana oo markaan ilnimada ka daadanaysa ayaana aad ugu mahadcelisay waxayna tiri aad baan idda kaaga mahadcelinayaa garab istaagga weyn iyo weliba caawintaadi caawisay sababta ah qof maanta caawid noocaan aan ka hela xitaa ma aysan jirin hab ayayna siisay waxayna tiri aad baad u mahadsan tahay saada ayaana waxay tiri maya gabadheediyay waan isku leennahay mar walbana waxaan jeclahay garabkaada inaan ahaado waxayna tiri sidaasoo kale waxaan kugu darayaa hadiyad kaloo qaasa weliba aan beri ku sii doono haddana waxaan doonayaa xeraday dib inaan ugu laabto si aan arrimo yar u soo fushto laakiin rehana ayaa waxa ay tiri maya maya lagama yaabo sababto ah inaad iga tagtid adoo bilooyin badan iga maqnaay taasi macquul maahan ugu horreyn horta waa inaad carruurtiida la soo kulantaa caawana aniga adii la joogtaa sababtoo ma aqaana si aan kugu mahadceliyo iyo weliba garab istaagga weyn haddii samaysay saada ayaana waxa ay tiri maya gabadheediyay waan kaa qabaa mahadcelintaada laakiin awalwalin berri ayaan ku imaanayaa halkaas ayaana ku wada sheekaysanaynaa carruurtaadana ku arkayaa laakiin rehana waa ay ka diida waxayna tiri eedda waa in ay la joogtaa subaxii alase ayaana baxaysaa shaqadaadana aadaysaa ugu dambeyntii eeddadii waa ay aqbashay sababtoo xal kaloo haysata ma aysa lahayn kadibna labadooda waa ay soo baxeen iskuulka ayay hore u soo mareen ilmihii ayayna meeshii ka soo kaxeeyeen guriga ayayna dib ugu soo laabteen rehana habeenkii waxa ay bilowday inay halkaasi ay ku diyaariso cunto aad u macaan maadaama ay la joogto saada goortii cuntadii ay karisana way u soo dhigtay habeenkiina halkaas ayay ku sheekaysteen waqti qurux badanna ku qaateen subaxigii markii la gaadhana saada waxay ka soo tagtay gurigii weliba iyada soo macsalaamaysay safarkeeda ayayna toos u soo aaday dhan kale rehana iyadoo aad u faraxsan ayay carruurteeda waxay u soo kaxaysay dukaankii loo furay weliba dukaankii quruxda badnaay goortii halkaasi gantana waxay bilowday ilmaheed inay uga sheekayso sida iyadaani dukaanka lagu siiyey weliba iyadoo halkaas ugu ducaynaysay maadam saada iyo weliba garab istaagga weyn ay u samaysay iyo xilliga u baahneed iyada ay ka soo gaartay kadibna aad bay ugu farxday nolosheeda ayayna gashay.
saacad ka dibna waxaa yimid baabuur alaab waday rahana goortay banaanka ku soo baxdana mid kamida dadkii alaabta wada ayaa waxa uu yiri ugu horeen waan ku salaamay rahana alaab ayaa liigu ka soo dhiibay waxaana doonayaa inaan ku wareejiyo rahana oo soo galay alaabta waxa ay tahay ayaa waxa ay tiri oo kaygu soo wareeji goortii alaabtii loo soo dejiyay dukaankeedana loogu dhex shubay ayay nimankii meeshii ka tageen rahana goortay bixin ayayna waxay bilowday inay furto mid kamida kartoomadii waliba afka ay ka qaado goortay kartoonka siyaasadu furtana way aamini weysay oo waxa uga soo baxay harqaan waliba harqaankaas oo maruun ay rajaynaysay inay yeesho rahana ilintii ayay ciisho weysay waxayna u mahadcelisay ilaah subxaana wa tacaala sidaas oo kale waxay u mahadcelisay saada oo ahayd waliba qofkii garabkeeda taagnaay teeda kalena waxaan kaga sheegno rahana waxay aad ugu fiican tahay tulmitaanka dharka waliba dharka dumarka dukaankiina isla markii waa ay camiratay sidaas oo kale saada waxay bilaabday saxaabteeda inay u sheegto in haddii ay rabaan dhar inay tashaan halkaasi ay ka soo tashaan waliba iyadoo dukaanka usoo tilmaamaysay bilooyin kadibna rahana waxay ballaarisay dukaankeedii oo ilaa xitaa waxay bilowday inay shaqaalaysay shaqaalooyin badan laba dukaan waaweyn ayayna furatay laba sano markii ay ka soo wareegatana rahana waxa ay noqotay qof taajirada guri ayayna gadatay baabuurna ka reebin caruurteedana waxa ay ku noolaadeen nolol aad u qurux badan rahanana waxay hore usii waday ballaarinta ganacsigeeda galab galbaha ka mid a caruurteeda ayay iskuul ka soo qaaday kadibna suuq ayay hore usoo martay si adeeg uga soo gadato laakiin gabadhii ugu horreysay u timid si ay qudaar uga gadato ayay wejigeeda fiirisay weliba hoos ayay fiirinaysay goortay wejigeeda si fiican u eegtana waxay ogaatay gabadhaani inay tahay gabadhii amaanda aheed weliba saaxiibkeed ka raacay iyadana meeshii ayay ka soo tagtay galabtii xigay dukaankii meeshii uu ku yaalay rahana ayaa waxaa lagu dilay nin isla markiina meeshaasi dhan waa la xiray dukaankaasna maalmihii xigay ma uusan furnayn shan maalin kadib rahana waxay go'aansatay bal dukaankeeda inay soo caddo goortay halkaas soo gaartana waxay aragtay rag booliis oo meesha taagan rahanana waxay bilowday inay salaanto waxayna tiri galab wanaagsan kadibna waa ay ka qaadeen rahana mid ka mid ayay wejigiisa jalleecday kadibna waxay ogaatay ninkaasi inuu yahay ninkii lagu magacaabayay jaag ee waliba iyada nolosheeda burburiyey kadibna iyadoo dhoola caddaynaysa ayay waxay bilowday inay meeshii ay ka soo tagto bal si ay ninkan u tusto nolosha quruxda badan ay ku nooshahay iyo weliba waxa ay tahay jaag ilaa intaasi waa u egayay wuuna la yaabanay sidii rahana isku beddeshay rahanana waa ay soo dhaqaaqday waxayna bilowday dukaankeeda inay furto jaag wuu aamini waayey weliba noloshaan quruxda badan ay rahana ku nooshahay rahana arrinka intaasi keliya uguma aysan ekeen haddana dukaankii ayay iska soo xirtay kadibna baabuurkeeda ayay dib ugu soo laabatay weliba iyadoo dhoola caddaynaysa kadibna baabuurka ayay dhaqaajisay toos ayayna meeshii uga tagtay jaag wuxuu dhahay siday macquul ku tahay xitaa hadal ayaa afkiisa ka soo bixi waayey rahanana meeshii ayay ka soo tagtay maalinkii xigay rahana waxay dib ugu soo laabatay shaqadeeda mid ka mida shaqaalihii ayaana waxa uu yidhi nin ayaa kuu taagan bannaanka rahanana bannaanka goortii ay sidaas ugu soo baxday waxay aragtay ninkii jaaga oo bannaanka taagan kadibna waxa ay tiri sidaan kuu caawiyaa waxa uuna yidhi caruurtay ayaan u baahanahay rahano aad u caraysanayaana waxay tiri intaana wax kuu dhufan meeshaani ka tag jaag ayaana mar kale yidhi ilmeyga ayaan u baahanahay rahanana ma ayse dhagaysana gudaha ayay shaqada ugu soo laabatay xilligii galabtii la gaarana waxay bilowday caruurteeda inay iskuulka ka soo qaado laakiin goortii iskuulka ay timid waxay ogaatay caruurteeda inaysan joogin maamuli ayayna waxay ku tiri caruurteeda ayan kaa rabaa caruurteeda aaway aad bay ra u qaylisay saxaabada qaybtan halkaa noo joogto waana qaybta xiga iyadoo muuqaalkan laag saara janaalka dadka cusubtaana sabskribe tanaga ilmaamin fikirkaada quruxda badanna komentu nagula wadaag goodbye.